cagaarkayo doogiyo cusaybkiyo daruurtiyo cirjiye dhaweeko calanka kowla yidhi mahadsanid caydiidow mahadsanid adnaa ismaaciil xaaji cabdo waxaan rajaynayaa maanta gabaygaasi balluuqda wanaagsan inay dadka Soomaalida xusuusisay 9 sanadood waqti laga joogo imikana hadaba aanu leexdo Xuseen Maxamed Bulaale saaxiibkay oo maanta halkan nala joogin oo tagay gobolka la yiraahdo Wales Xuseen waxa uu ka qayb galaya in boqor oo halka lagu calaamisaali doono maalinta bariya Xuseen oo hadda maanta aan nala joogin fariintiisii aniga uu dhibay waxa aan fariinta Xuseen u gaarsiinaya xaaskiisa iyo qaraabadiisa dhamaanba oo jooga magaalada Hargeysa iyo asxaabtiisa joogta magaalada Muqdisho waxa kaloo halka hadana maanta aan fariin uga diraya Mr Maxamed Abubakar Maxamed oo naga soo qoray Agricultural Development Agency magaalada Muqdisho iyo Cali Saciid Deriye oo sanduuqiisa boosad u yahay 34 magaalada Hargeysa labadooduba waxa ay salaamayaan asxaabtooda kala joogta Burco Hargeysa iyo magaalada Berbera Jamhuuriyadda Soomaalida Bon Zeylac iyo Sheekh iyo dhamaanba magaalada Boorama iyo Djibouti hadaba dhamaantiinba Xuseen iyo asxaabteeda kalaba waxa ay ducon yihiin halkan sixnigan inaan uga ciyaaro ma ii baaqday waa kan baahida kalgacalka beryahayga goyso anna barashadaadii bidhaan aragga guudnimo balawma dhaafine waxaad tahay bogayniyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye waxaad tahay bogayniyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye ma og tahay badiya webi adigoon dabaal baran lamaba badhaadhe baahida kalgacalkuna taasay la baabta dadka laguma beere waxa ay heestaasuna ahayd tii aan u dirinay dhamaanba dadkana dhageysta khaas ahaan Xuseen Maxamed Bulaale xaaskiisa iyo qaraabadiisa magaalada Hargeysa oo kulaha dhamaantiinba waxaan rajaynayaa si wanaagsan maanta inaad u qayb galeysaan fantasiyaha halka ka dhacaya intaasi hadaba ayaa maanta barnaamijkeygii ku dhan yahay waxaan rajaynayaa dhamaantiinba ciid wanaagsan iyo sanad dambe oo sidaas oo kale inagu soo mara Axmed Ismaaciil Samatar Ismaan Xasan iyo Ismaaciil Xaaji Cabdi oo dhamaantiinba idin leh Soomaali ha noolaato